wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dibadda dowladda Soomaaliya mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa socdaal maanta uu ku soo gaaray degmada Cabudwa waxaa ku weheliyay wasiir dowladaha hawlaha guud Axmed Cabdi Kaari Qorqor taliyaha hore ee ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed Cabdi Wali Jaamac Hussein Gurd wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdi Kariin Khaliifa Cabdi Dalac iyo masuuliyiin kale waftigan oo socod dhinaca dhulka maanta uga soo ambabaxay degmada Cadaado ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Cabudwa waxaana soo dhaweynta waftigan ka qayb galay senator Cabdi Waxid Cilmi Goonje iyo wasiir dowladii hore ee madaxtooyada Puntland Bashiir Cabdiraxmaan Haaji Gurxan oo ka mid ahaa wufuda u yimid deegaanka nabadeynta beelaha waftigan oo soo gaaray gobolka Galgaduud 23kii bisha aanu ka soo gudubnay ayaa muddo shan bari ah oo ay joogeen gobolka waxa ay wadeen kulamo kala duwan oo ay la qaadanayeen wax garadka magaalooyinka Galisoor, Cadaado iyo Cabudwa ujeedada socdaalka waftigan ee maanta degmada Cabudwa waxa ay ahayd in la la wadaago bulshada wixii u qabsomay muddadii ay joogeen kulanka oo maanta ay kula wadaagayaan wax garadka waftigan ka socda dowladda ayaa ugu horeen waxaa ka hadlay ugaas Axmed Barre iyo xubno ka mid ah salaadiintii socdaalka ku weheriyay waftigan maanta soo gaaray degmada Cabudwa waxaana ay ku baaqeen in la xoojiyo nabadgelyada senator Cabdi Waxid Cilmi Goonje ayaa goobta shirka maanta waxa uu ka soo jeeday go'aamo waftigu ay gaareen odayaasha iyo wax garadka ka soo jeeda dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka gaxan dhaaray dacdheer waxaa shir iyo wada hadal kooban ka bacdi oo ay qabatay dowladda federaalka Soomaaliya kana dhacay degmada Cabudwa isku afgarteen qodobada soo socda in xabada la joojiyo xabad joojin in la sameeyo lagana hortago dhiig walaal oo macno darro ku daata qodobka labaad in bisha February waa bisha labaad tobankeeda shir dib u heshiisiineed iyo wada hadal lagu qabto degmada Galinsoor qodobka saddexaad shirku wuxuu u mahadcelinayaa wafdiga dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo dadaal badan geliyay sidii natiijadan wax ku oolka ah loo gaari lahaa wabillaahi tawfiiq wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dibadda dowladda Soomaaliya mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo gabagabadii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in dowladdu ay qaadanayso doorkeeda waxaana ugu baaqay dhinacyada in ay xoojiyaan nabadgelyada walaalayaal ugaasiyo iyo salaadiin iyo nabadoono iyo culumo iyo kulli sidii dhaqanku ahaan jiray ummad walba markii ay ku timaado dhibaato colaadeed dadkaas hadda aan tiriyay ayaa ugu horeeya inta loo hoos galo nabadda raadinteeda markay dhaqantahay dowladuna kaalinteeday leedahay intayada xabar idinkaga timid waxaan qaadanaynaa wixii dhinac dowladeed jira oo ku aadan nabadda kaalinta inay buuxiyaan walaalayaalow waa la iswacdiyey waa la isbaraarujiyey khiyaarta kulligood intii hadashay oo dhari muhiimadda nabaddu leedahay iyo dhibaatada colaaddu leedahay laga hadlo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin ilaahay waxaan ka baryaynaa dib waa dhacay taladii iyo caqligii iyo dadaalkii looga soo noqon lahaa oo lagu dhayi lahaa inaan helno waxaana galinkii dambe ee maanta waftiga wasiirku hoggaaminayay ay ka soo ambaxeen degmada Cabudwa iyagoo ku soo jeeda dhinaca magaalada Muqdisho Cabdi Kariin Axmed Bulxan Raadiyaha TV-ga Qaranka Cabudwa.